doğru şuyun ki Somalilen, ama demokratiye de iyi Somalilen. Runtii si aynu uga jawaabno halkay maanta marayso waxa fiicanan dib ugu yar noqono horta dimuqraadiyaddu maxay tahay iyo Soomaaliland halkay ka tahay noocyada ka tahay Soomaaliland marka hadaynu eegno horta dimuqraadiyadda dhabta ee wadan qaata waxa weeye waa ku saleysan diinta dadkaasi leeyihiin aan ka hor imanin sidoo kale la jaan qaadi karta dhaqanka ama culture ka ama dabiicadda yaa leeyahay dalkaasi leeyahay sidoo kale diinta islaamka aynu haysano ay tahay mid aan ka hor iman Soomaaliland haddaynu dib u eegno boqolaal sanadood hore aan dib u eegno waxaanu nahay ummad ku dhaqan inay isdoorato inay ismaqasho kala dambeyn leh ayaanu ahayn waxaanu nahay dad markooda horeba u sameysan qaab dimuqraadiyadeed oo ilmuhu markuu qaan gaadho uu u leeyahay reerka xal xor u yahay inuu wuxuu doonayaa inuu doorto nolosha siduu doonayaana uu wax ka sheego runtii dimuqraadiyaddu waxa ayna ku fiicnaa marka qaarkood in loo arko inay tahay qofku wuxuu doonayaa inuu odhan karayo diinteenu sideenu nahay waxa weeye waxa qofka uu inta badan sheegaa oo ay ku wanaagsan tahay inaad wanaagga wax ka eegtid haddii wax qaldan yihiin sida quruxda badan ee loo sheegana aad ka tegin adoo sheegaya wixii qaldanaana toosinaya haddaba Soomaaliland marka aynu dib ugu soo noqonno xilligii iyo jabhadii ay jirtay SNM waxaad og tahay waa jabhadda keliya ee intii ay jirtay doorashooyin gelaysay waa jabhadda keliya oo iyadoo maraysa halkii ugu xasaasisaneyd haddana dhinaca kale ka waday doorashooyin waa ilaahay mahadii waxay ahayd jabhadda tiri laba sannadood waxaanu ku wareejinaynaa bulshada ayaan u wareejinaa si doorashooyin dimuqraadiya oo xor ah ay dadku helaan soddonkaas sano oo imika aynu joognay waxaynu soo marnay shan doorasho madaxweyne oo shan isbedeleen halkaa waxaad ka aragtaa dhaqamiyan inaynu u nahay dad dimuqraadiyaddan sistemkeeda yaqaana waxaanu deganlay doorashooyin dhinac walba hadda oo aynu taaganahayna waxaa soo socdaa doorashooyin isa saaran oo laba ah doorashooyin isa saaran oo ah tii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka waa ilaahay mahadi ilaa iyo hadda sistemkaasi siduu inoogu socdaa wuxuu u socdaa sidii ugu wanaagsaneyd ammaantaana waxaa iska leh saddexda xisbi qaran ee maanta meesha haysta gaar ahaan xukuumadda maanta gacanta ku haysa ee soo dejisay in dhacdo doorashadaasi ayaa ammaanteeda yeelanaysaa marka ay dhacdo ee wanaagga ku dhammaato wax walbaba dhammaadkiisa ayaa laga eegaa wanaaggaagu waa inuu ku dhammaadaa wanaag un waayahay haddaba markaynu eegno doorashooyinkan iminka ee aynu gelayno dimuqraadiyad ahaan inaka oo la jaan qaadaynaa sistemkeena haddana wax walbaaba waxay leeyihiin waxyaalo waxyeela okay dimuqraadiyadda dabka ah waxaa inta badan carqaladeeyaa dhinacyo marka eegno laba arrimood waa baahida haddii timaado iyo qabyaaladda labadaasuba waxa ay carqalad ku noqdaan inay doorasho xor oo xalaali inay dhacdo waayo haddii baahi jirto waxaa jiraysaa inuu qofkii markaa lagaga faa'iidaysan karo baahidaa uu leeyahay haddii qabyaalad jirtana qabyaaladdu waxay keentaa in doorashadii ay u dhacdo qaab qaldan oo ah cid gaaro in la dooranaye qof walbaaba inuu xaq u lahayn inuu soo sharaxo waa runa waxaynu ognahay in muddadan dambe yaa doorashooyinkeenu dhaqaalo badan ku baxo dhaqaalahaasi oo maanta aynu rabno inaynu dib uga guurno sidii aynu uga bixilee falogeed qabanno waayo qofkii la dooranayay marka la saaro xoogga intaa la eg iyo dhaqaalaha intaa la eg waxaa hubaal ah in badani ay deynan iyo wax ka badan gelayaan taasina ay keenayso hadhowtoole wixii uu qaban lahaaba carqalad hortaala taasina insha allah wuxuu wax walbaaba roob maalin yaa laguma dhisin baa la yidhio maalin walba in baynu tallaabo aynu qaadi doonaa markaynu haddaba aynu isku soo yar xoorno oo aynu eegno dimuqraadiyaddeennu waxay gaadhaysaa marba marka ka dambeysa tallaabo tii hore kasii wanaagsan ta aan rajaynayo maanta inay gaadho waa ta ah qofku inuu xor dhaba u noqdo codkiisa
anoo xisbi ku jira haddaan arko xisbiga kale inuu markaa leeyahay waddadii toosneed ku taagan yahay waa inaan u leeyahay awood inaan ahdo maanta xisbigaasaa saxsan anoo tusaya xisbigeega tusaya inuu yahay ina halkaasi lagaga wanaagsan yahay walaalkayo meesha jooga markaan u arko nin kale oo meesha jooga oo ka wanaagsan waa inaan runta shay karaa horta waxa weeye dimuqraadiyada saxii waa inaan qofkii wanaagsan doortaa micnihii waxa weeye waa inaan qofkii saxa meesha ku ahaa doortaa waqtigii sax ahaana doortaa yaa sistemkii sax ahaana aan u doortaa maalinta aan intaa isku hubsado waxaan gaadhayaa inaan qofkan soo doortana sidii aan doonayay uu iigu shaqeeyo waxaynu maraynaa meel alxamdulilaahi markaynu eegno agagaarka mandaqadan aynu degannahay maanta halkay marsa markaan u eegno waxaynu nahay dad lama jeerto maanta waxaana filayaa doorashada soo socota inay si nabad leh inoogu dhici doonto dadka soo baxayaana waxaan jecelahay inay sidii wanaagsaneyd ay markaa xaq ahayd inoogu shaqayn doonaan wax walba oo xun waa la hagaajiyaa xukuumaddana waxaan ka rajaynayaa sidaa ay iminkaba ay ugu dadaalso inay qabato doorashadaasi inay kaga dhambayso oo si wanaagsan ay u qabsoonto haddaynu haddaba eegno ummaddaynu ma u bisishahay handeerin boqolkiiba boqol ma odhanayno boqolkiiba boqol waa bisishahay laakiin dariiqadii wanaagsaneyd baynu ku taagannahay haddaynu wax sheegayno waxaan jecelahay inaynu dhaliishaan sheegaynaa noqoto mid toosin ah for example kelmadaha dadkaynu isticmaalo ama weedhaha isticmaala ayaa muujiya yaa wax beddela waxaan soo jeedin lahaa kelmaddan iminka la yidhaahdo saddex xisbi baan iminka leenahay xisbi baa wuxuu yahay xisbi xaakanka noqonaya mar walba waxaynu yidhaahnaa labada xisbi oo kale xisbiga mucaaradka ah ninka tuulo jooga ama ninka jooga miyiga marka la yidhaahdo xisbigaagu waa mucaarid kelmadda mucaaridka wuxuu yaqaanaa wax dumin waxaan soo jeedin lahaa war kelmaddan mucaaradka ha la bedelo oo ha lagu bedelo yaa xisbiga xisbiga toosinta waayo yaa xisbigii xukuumadda hayay wixii ku qaldantay ayuu toosinayaa marka xisbiyada toosinta in la yidhaahdo ayaa kaga habboon xisbiyada mucaaradka in la yidhaahdo waayo dadkeenu mucaaradkaas wuxuu arkaan reerkayagii ama qabiilkaygii xisbigoodii waa mucaarid micni waxa weye wax walba xisbiga xukunka hayaa u hayo waa ka hor imanayaa weeyaan laakiin haddii la yidhaahdo waa xisbigii toosinayay wuxuu ku raacayaa wixii wanaag ahaa marka aynu ka dhigno anoo ku noqonay mar labaad xisbiyada toosinta oo aynu ka dayno xisbiyada mucaaradka ah taasu waa halkaasi waa ta labaad doorashadan iminka aynu gelayno ilaahay raxmaddiisii wuu ina siiyey roob baa inoo da-ay meel walba waynu qabownay dhibaato weyno ina haysataa ma jirto sidoo kale waxaan rajaynayaa xisbiyada inay waxa halkaa kasii bixi doonaa si wanaagsan oo muxtaram leh inay ku qaataan cid allaaliyo ciddii jecel ama ciddii cid necab haddaad cid necab tahay oo isleedahay yuuna soo bixin walaalka daah waxa uu soo baxayaa hadduu alla yidhaahde haddii aad isleedahay qof jeceshahayna si xumaato leh hays odhan kusoo daah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh